warar kala duwan oo dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalkan oo xilli dambe u habeenimadii xalay ahaa ee ka dhacay aagga deegaanka Balibire oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyay ciidanka Ahlusunna wal Jamaaca ee fadhiga ka dhigtay deegaanka Bohol iyo sidoo kale ciidanka maamulka galmudug oo garab ka helaya kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa ayaa hadda inta la xaqiijiyay lix askari ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaalkan, tirintaasi ka badanna waxaa la sheegay inay soo gaareen dhaawacyo, waxaana sidaasi xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Bilowga dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb oo doonayay askar la soo sameeyay xiriir, una sheegay in dhanka Ahlusunna ay ka soo goosteen in ay doonaan, hase ahaatee arrintu mar qura ay isu beddeshay weerar dhaba gala. Waxay wararku intaasi ku darayaan in ciidanka Ahlusunna ay gubeen mid ka mid ah labada gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay qaateen qorigii ku xulnaa iyo sidoo kale laba qori oo noocyadooda lagu tilmaamay inay ahaayeen daba jeex. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo iska caabin sameeyey markii weerarku uu qabsaday ayaa waxa ay xogtu sheegaysaa in gaariga labaad gacantooda uu ku jiray, isla markaana dib ay uga soo noqdeen halkaasi iyo deegaanka uu dagaalku ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay halkii dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladdu hadda ay degan tahay, isla markaana dhinacyadu ay ku kala noqdeen fadhiisinkooda. Talaabadan ay qaadeen Ahlusunna wal Jamaaca ee ay dhabada ugu galeen ciidanka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu soo qalday in qaarkood ay u soo goosanayaan dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ayaa ku soo beegmaysay xilli muddooyinkan ugu dambeeyey Ahlusunna ay joogtiisay weerarada caynkan iyo kala idaaros maagane. Wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.